ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen saddex gaari oo siday qaad si sharci darro ah loo soo gelinayay magaalada Burco qaadkaas oo tiradiisu dhameed 1700 marduuf oo dadar sidoo kale waxay ciidamadu soo qabteen 7 eedaysan oo saarnaa gaadiidkaasi qaadka waxana qaadkaasi si rasmi ah loogu gubay taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen gudida kahortaga coronavirus ee gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer gaashaan la dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi maayirka degmada Burco Maxamed Muraad abaandulaha qaybta 20-aad ee ciidanka qaranka Soomaaliland Kayl Cismaan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baade ayaa iyaguna u mahadnaqay ciidanka booliska gobolka Togdheer ee howlgalkaasi sameeyay Thank you.